بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برنامج كيني قيمها بدنا، فاسألوا أهل ذكري إن كنتم لا تعلمون، وبرنامج تدوادلاء وأن سؤالكو يدين الشيخ محمد عبد أم الحفظ والله تبارك وتعالى. برنامج كان وحايدين سوق بن قابسي منظمة الإحسان للرعاية الاجتماعية. برامج كان سؤاله سواء حد كسوها جاتشن كرتان صناديق ومسك كودغن إيو إيميل كايما وصلوا لهذا إحسان ميديا @gmail.com. برامج كان وحاد مركة لدي بغضو على عن كرتان وبيج كايما وصلوا لهذا إحسان ميديا .com إيو .net إيو يوتيوب كذا إحسان ميديا. حلقة دينا نعاوة حلقة دي سودان استيادات تاريخ وعاوة استيادة تبنكي بشي اللحات كون أفر بقول صدر جديد هجرية وافق سن لحية تبانك بيش الزدحات لبكون تدوية تبانك. سؤال شن نعاوى وقوه الرئيس رقم كيدو نواشن بقول لباتني شن وحولي هاي سائل كان. السلام عليكم شيخ محمد، وحان كوي سيسنا بياها تبادا كالسعودة ما نترينو انت تشير آن دقنو قعماها يشيركوبا إلا دقو الشيخ وسيدة اسمكو أن صحيسا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وحن نبينا كسر صلى الله عليه وسلم في الصحيحين وغيرها إن حبناها مرمر دقي الشري هل هالمر وحصمالي وحيسي قوت تقانه وحكى له السوغن إنه النبي صلى الله عليه وسلم حبين كست الله بقر دقي شرين أو يسوقنت إنه حبين كست مرك الله قريب مضحة صدح قر دقي شرين أو يسوقنت واجب كوحويان حبين كإن بيها الله وذا قرسيو إنت واجب كا إنت دقي دي سوى واجب كتهي إنه بيوه وذا قاره إنت سالازمة وحي انت كسيات سن وصنو توا قضب قضب كلمات انت قوري الدقضي اناد اوغاتو ايضن اللازم ويسدو كمحرنا ويسدو حداد حتى ترضي يا الدقضي حبناها قرن ويدا ويأصحيسا. لكن ميد بعد اسكا الالين اونا بادن مركي توبوين كاللغا ويسسن ايو بيهان اسكا صعدا dadku u badan yihiin waxa weeyaan in aad weysada ku xad gudubto. Xad gudubkaasi wuxuu noqon karaa inaad tiradii ka badiso waa xad gudub, saddex inaad ka badiso waa xad gudub, inaad meel loogu talagelinba biyaha gaarsiisood xubankii meel aan mashruucba ahayn gaarsiiso waa xad gudub, inaad biyaha qadarkii ay ahayd kugu filaa ويسقادتك قادتك إناد كبدي سود بيه كعيارته إيادنا واحد قدب إنها وادس كيلالين. وحيكو سؤال رتي حديثك عبد الله بن مغفل أحمد بن هماجة بن حبان صوصاري وحولي رسول كان مغلي صلى الله عليه وسلم ورهي يكون في آخر الزمان قوم يعتدون في الدعاء والطهور. آخر الزمان كوحا إيمان دونة ددك حد قدباء بريضة الله بريقة إيوه ظهر قاد الشدة قبيسك إيوه يسقاد الشدة تدكو حد قدباء إيمان دون ابن صلى الله عليه وسلم مركو حاسوك قليا إناد بيه كو حد قدبتود حدي أضبا هنيد إناد كالسيادس حبنكي إناد كالسيادس شرع عدو السهدي ميهي أيو الصميسي طهار قاد الشدة هداد قدبسو كما أو كيفا واحد قدبك أي شرع عدو تلبانتوي تامر قواد سكيلالين سكالي ويسدوا الصحيسة والله أعلم. جزاك الله خيرا. سؤالي أنا شنب أقول لحي لباتن وحولي سائلكنا السلام عليكم شيخنا وحنك الشقية كم بني مرمر وحيي ما دكستم مع كستمر أما معامل رباء ألاب وصل مركاهين كم بني انت ندرسك وقص وقاضو أنيق وحمسارن كرا هرتا وحادا هينين أما وكيل أهو أو كمبني أشقي وشقال أهو أما ملكي له كنعسي قبا أهو وحان ملكي كاغا كتشرين ما إيبين كرتين
وحمرك كام قنودن لهين ودن هينين ومبدا عدي هذا يسيدن الله هيدا أنا هين وهذا كدي برادين دونت ضد كم قدي كرت سيدا وحكوس أروري حديث كحكيم من الحزام وحان إلي بول الرسول إله يو يأتي الرجل يسألني البيع نمبا إي إيمانيا بيع بو يويدينيا بالبيع يويدينيا معنا ليس عندي ما أبيعه وحا أودون أيه أقول ربنا يبدأ عدانا مها يأنوك ثم أبيعه من السوق مركان كجدو بان سوق آدية بدأ عدي بان أقصو إيبين أيه وان كجدو يا فايدنا وان سارنا أيه كورن برسول الله مركان سأل النبي صلى الله عليه وسلم لا تبيع ما ليس عندك وحان أكتاد أولين وذن هينين ضدكها كجدين حديث كاسي أحمد يهل السنن كاسو ساري شاهد بوليها من حديث عبد الله بن عمرو بن عاص وحديث سقوي مركب بدعاء آذان هينين هذا كدب من رادين دونا صوق قد دونا درس كسو قادن دونا ضد إنات كاقا داي سحما انتا سوى خلط نبي قوديدي صلوات ربي وسلم عليه. طيب محا كفرا وحا كفرا روح مركب دوقات بدعاء إنو باهي أذن ليه الشينين وحنا كجدين بدي عادي الرادي سوقات أما دين كسوق هذا أما عدي له إذا كسوق هذا وكوسو يبين يا كسوقات أما كاش بكر صوب حس صويس بدي عادي سوقات هركن روحي بدي عاد الربي بدي عادي وكلت الله قعنت هذا كشرته مركا كيبي لكن بدي عادي وذن اللهين ومقن قعنت هذا كشرين إن الله شيء صل عقد كقاضي طمر ككذب الرادي سمايا لا تبيع ما ليس عندك أبو النبي صلى الله عليه وسلم معاملة لاسي وأنا لو بدني هاي ميت بنان ما طريقة كلي يكون بنان كرت وطائي ذا وأظن له شينين وحكة جدين إن بدعة يهرتك كنتو أظن بدعة يمر ككذب أتكي يبيسو والله أعلم. جزاك الله خيرا سؤال شينا تضوي لباتن وحلي سائل كن السلام عليكم وحان إسكو جريد جنة هاي وقف دمرة قبرني وحليه ذي وحان سكر الدجن هيدت أن صلاة تكن قربنا إياه مركن أن استحيانا يقول جواب يا هيه ونويلي دونا ونتكننا لكن وحبس كما بدلان شيخ دم بميان كل يهاي لجوجستودا وكو مدة كلا سذبان سذ مدة كلا سذ أيان نقول نستحيا أنت كذب صلاة كتجتن كذا ظاهر كقرآن ك يا حديث النبي صلى الله عليه وسلم ظاهر كذا يجمع الصحابة ووحو كتوسا يا روح تارك الصلاة كينو قال يا هي أوصل مسلم هي وأنا مذهب العلماء قاركود مرين مركي أغير تهي كوة قبحتا قال ماها وحي قوانين فاسقية نبي قيننا صلى الله عليه وسلم وحاكسوا قان إنو يلي لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقيه روح المؤمنين الله صاحبي روح فاسقة وصلاة دي كتغي وإنو مسلمين وقال يهي بلغوش كسين لچوغي دي سي الله صاحبي دي سي الله نولان شهي سمفيانا هذه مركا يكوس روبي كرتو صادقو النصيحي سي نصيحة دا قوة النصيحي نصيحة دا يعني وواجب دين النصيحة هذه أتكري ويدو لچوغي دودو هذه أيد أدوغس كي أبى سأني كساميا، اللي ندتك الله نوشهاي ويكساميا يا، صلاة حمدا ويكقاتسينا يا، دين حمدا ويكوجو دارنا يا، درس كأجو يجيبو كسيا وامد الشريعة الجديدة وهي صحبة الأشرار، أما ندتك حن حن كائن الله الصاحب والله النولاد، هذه مركا أت كبقيس الصامين إني كساميا وواجب إن أتكتكتو. هذا كبقينين إنه كساميان نصيحة ذا كلا دالين والنصيحة ميل كلا تقول أنت ذا الكرتن استجورك والله أعلم. جزاك الله خيرا سؤال شيء نحكتشم بقول استدي لباتن حلي سائل كن السلام عليكم قرمان صلاة أو استاجا مركه مؤذن كصلاة أقيمية علم ذا حيوك القادان لبح على ضد لبا حديث بين كوكا لفصيران وامرك كوباده
marku imaamku uu masaajidka dhex fadhiyo indan salaada la aqimin ba masaajidku si dhex fadhiyay markaas oo kale salaada waxa loo istaagayaa markii salaada la aqimo bilmad qaar koodo saxaabada kan waxay leeyihiin qad qaamati salaaba lagu istaagay hadiiski laakin daayirkiisa waxa ka muuqda salaadii marka la aqimo in la isu taagayo waa hadii imaamku marka masaajidka dhex joogo waxa ku tusaya xadiidka Abu Hurayra Muslim iyo gheerkiiba soo saaray wuxuu yiri in salaata kaanat tuqamu li rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam salaada waa loo aqimi jiray rasuulka sallallaahu alayhi wasallam fa ya'khudhu an-naasu masaafahum markaasay dadku safafkooda qabsan jiray safafkay qaadan jireen ruuxul meeshiisi oo safka ka taagnaabo istaagi jiray qabla an yaquuma an-nabiy sallallaahu alayhi wasallam maqamahu intu san-nabigu meeshiisi istaagin oo meeshu dadka ku tijin lahayd imaamnimada intu san istaagin ay dadku istaagi jireen ha wa goorma marka salaada la aqimo taa wahdi imaamku masaajidka dhex joogay ku fasiraan xadiidkaas hadii imaamku masaajidka banaankiisa ka iimaanayo salaada waxa la isu taagaya markii imaamki la arko markii imaamki oo soo galay oo soo socdo masaajidka soo galay la arko markaas la istaagay taana waxa ku tusay xadiidka Abi Qatada Bukhari Muslim ba soo saaray النبي يقول صلى الله عليه وسلم إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني صلاة مركي لا أقيمه فردقة آت فردقان هكا استاغين إلا أدي أركتان أنا صوبحي حتى تروني قد خرجت رواية كلاوة إلا أدي أركتان أنا صوبحي استاغين برسول الله صلى الله عليه وسلم مركي الله داس الله كالقاضي هذه إمامكو بنانك كا إمان أيانا مركي إساقو صوق لي الله أركال استاغي hadii imaamku joogo masaajidka gudhiisana marka salaada la aqimaa la isu taageeya salaad waxa loo galeen oo qalad ah salaadii oo la aqimin in la iska taagnaado taagni lagu sugo saas daradeed baa imaamu Tirmidhi alayhi rahmatullah wuxuu yiri waqad kariha qawmun min ahli alilm min ashabi nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ghayrihim an yantadhira an-nas al-imama wa hum qiyam yaani culimada qaar kamid oo saxaabada nabiga iyo kuwa kale bale waxay karaahisteen inay dadku sugaan imaamka sugaan ayagoo taagtaagan waa sida hadda dad badan ay sameeyaan haddii dadku soo yara daah waa istaagayaa 5 daqiiqo taagnaanay dhowr daqiiqo taagnaanay salaadii lama aqimin imaamkii buu taagni ku sugaya taa iyada way ka han jireen buu leeyahay saxaabada nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo culimadu marka taa ma fiicna yaani labada xaaladood baa marka loo kala qaaday labada xadiis baana lagu saleeyaa wallahu aalam جزاك الله خيرا سؤاشينا شن بقول لواتني سقال وحلي سائلكن السلام عليكم وحان اهي نين قبا حنون كقللك وحا ايغا تغيا صلاه بدن منا خصوصا تيرادودا سيده بان اسو قليا صلاهو اداي كاغا تغدين سوخدينتا او ادو سوخسن اي صلاهو كا تغين لوغو ملها صلاهو سوخسنيد با وقتيي صلاهداسي تغي سوخدين بو كو تغي صلاهداسي لوغو ملها waxaa ku tusay xadiidka Cali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu warda Aisha wa laga wariya wuxuu nabi wuxuu sallallahu alayhi wasallam rufi'a al-qalamu an thalatha sadah ruuh qalinka wa laga kor qaaday haba laga qorimaayo xilba masar an an-na'imi hatta yastayqidh wa an as-saghiri hatta yakbur wa an al-mubtala hatta ya'qil yani ruuh as-hurda ila usotos bal al-masarna yani hatta du iska qarwo oo gaalnimo uu ku hadlo isagoo qarwahay waxba laga qori maayo kalabaadi wax weeyaan ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho ka saddexaadna wax weeyaan ruuxa ibtileysan ee maankii aqliga laga ibtileeyay ama nacaska ah ama waalan ama suuxay ka noocaas oo kala isagana waxba laga qori maayo ilaa uu aqligiisa u soo noqdo garashadii garaadku ilaa uu soo noqdo sidaas daraadeed wixii waajibaad ee salaadahaas ee ku dhaafa ruux isagoo suuxsan oo miyirkiisu maqan yahay waqtigiina saa ku tago waxba lagu malaha xadiidka Ahmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidhi soo saaray shaahid buu leeyahay min xadiid Aish tayib haday salaaduhu ka tageen asagoo miyir qaba oo markaasii uu garan la yahay salaadihii ka tagay intay ahaayeen
waxaan leenahay dadaal intaad xusuusatana qalle, waa haddii la yidhahdo salaad kas looga tegay baa la qallayn karaa, waana masala khilaafiya weeye. laakiin laba gooroba waxaad badsanaysaa salaadaha sunnada ah, maxaa yeele sida xadiiska nabiga ku sugan sal alay wasalam, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo waa salaada. hadday salaadii wax iska dhimaan oo khalal galo waajibka ahayd, alla wuxuu leeyahy fiiriya wax salaad sunna ama leeyahy. marka haddii salaadii waajibka khalal galeen sunanka bad insha allahu tacaala. wallahu aclam. جزاك الله خيرا. سؤالنا شن بقول يصدن قبادني وحي لهذا. السلام عليكم شيخ. وحن ودا جوغنا نين مددن 10 سنه وحنا اسي ابهي وحن تغني هوسبيتال وحا لو شيغي انو سن دلينين وحن كويري افور وحا ويغو جوابي ابها ايان سيي جيل بدن ام حسن يا شيخو تمام عليه وحا وي وان كو غتاي واي وا كو يبسد. اولا هورتا هويني ذا ادو نينكيدو من دليس يحي او سن دلينين او لحقيجي انو سن دلينين حق بي اولي دهي اني فوريتان عدستو لان باسسك اوغو اني فوريتان لو عدسن كرو الملان تا كمد. وحانا لغا فهم ايا حديثك نبي قيلنا صلى الله عليه وسلم ثوبان با نبي قيل كورين ايا اي رسول قول صلى الله عليه وسلم اي ممرأة سألت زوجها الطلاق من غير بأس فحرام عليها رائحة الجنة. هويني كستو نينكيدا فوريتان ويديستا اسغو واخ ديبا جيرين غير باس واخ كو كاليفو ديبا اسغون جيرين هويني دي نينكيدا فوريتان ويديستا وحا كوركيدا ممنوع كا او لغا خريباي جنادا اوديكيدا يا عرفتي احمد الترمذي غير كود با سو صار. مرق حديثكا من غير باس انت وحا لغا فهميا haddu jiro baas iyo dib ku kalifaya haweentu inay furitaan codsato markaasi way u banaantahay. waxa kamida xadiiskii haweenaydi mukhtalicad ahayd fi sahihayn ku yim nabiga ku tii rasuul ilaahay oo ninkayga waan kahanaya diina ku eedima iyo akhlaaq ku eedima laakiin waxaan ka yaabaya anoo muslima adana gaalnimo inaan ku dhaco naciibka ninkan u qabo. rasuul sallallahu alayhi wasallam wakii yaro fur ku yiri iska fur xogaana ka qaado. marka ilmala antu way u banaantahay inay way u banaaynaysaa inay codsato furitaan. haddii furitaanka caadiga ah diido xaq waxay u leedahay inay markaasi khuluc dalbato. khuluc waatan hadda ka hadlay bimaana wixii meher ah iyo wixii iyada u siiyay wixii awoodeeda ah inay u xiliso sidaana uu ku furo dalqada iibsiga waxaanu noqanow. haduu taana diido ama waxayna kari karin ku kalifo yiraahdo maya ilaa aad waxa iyo waxa soo dhigto xataa muxuu ay kuma furay oo khuluci xataa la kari waayo marka xaq waxay u leedahay inay maxakiimta sharciiga tagto isfasaqdo qadiyada inay u tagto arinteeda u bandhigto iyaguna baadhaan oo go'aanka gaadhaan bay marka xaq u leedahay. tayib taasi waa mas'alada iyo dariiqeeda saxawa. waxa soo haray xoolaha uu aabaheed siiyay yaradka magaca doonto dhig gabaatigii uu xafladda ku bixi muxuu ahaay hawlihii kale ka burburay yuu kulay aabeheed ha u raadsado ninkii uu siiyey ha u raadsado. ruuxa xorta ah lama iibsado iibna ma galo. haddii iyadu ay ku xidhay oy ku tiri aabahay ilaa aad intaas siiso maya oy shardi kaga dhigtay waa mas'alo. hadiisi isagu qaraabo xiriirin iyo ehelkaaga iyo gabadha hal lagu siiyo iyo xoogaagaasi ama iyaguba ku xidheeno sidaa uu ku siiyey haduusan nin iska daynahay oo saa gabadha faraha uga qaaday uusan ahayn iyadu xaq bay u leedahay inay isfurto maxaakim adasan sheegnay isaga xoolihiisa ha u doonto ciduu siiyey aabaheed iyo dadku siiya ka raasad. waahdu yahay nin heerka uu la gaaray baasho ay la gaadhay laakiin waa ku haysanaya ilaa xoolihii la siiyo meel uma dhaqaaqi karti saasad ku guumay soobi ood ku ilma beeli ood igu garab dhiman war la yiraahdo ma jiro. wallahu aalam. jazakallahu khayran. su'aashina shan boqol sodon iyo kow wuxuu leeyahay saa'ilkan assalaamu calaykum maalinka jimcaha haddii ay kulmaan qubayska jinaabada ee waajibka ah iyo kan jimcaha labaduba ma u niyiisan karaa inaan wada jamciyo?
culimadu badankoodu waa qabaan qaacida jirta sharciya oo yidhaahdaan ida ijtamaca amraani min jinsin waaxidin dakhala axaduhuma fi laakhar, laba shay oo isku nooca hadday kulmaan midbaa midka kale dhex gala, waa laba qabays oo cibaado ah, ama labadoodu waajib ha wada noqdeen, ama midna sunna ha noqdo midna waajib ha noqdo. Laba cibaado noocaasa hadday kulmaan midbaa midda kale dhex galayso hoos galayso isku xugun bay qaadanayaan, hal qabays baa ku wada filan, waa sida culimadu u badan yihiin. waxaa ka mid a salaada salaada taxiyatulmasjidka masaajidka marka lasoo galo intaadan fadhiisan waa in laba ragcadood la tukado, soo ma salaad kale baad gashayba salaadii waajibka oo lagu jiraa timid imaamkii baad ku xidhatay, taxiyatulmasjidkii lagaa rabay tanay dhex gashay, salaadii raatibada ahayd ee ka horreysay salaada waajibkaaba baad gashayba taxiyatulmasjidkii iyadaasay hoos gelaysaa. marka laba cibaado ama laba shay oo isku jinsi oo isku nooc hadday kulmaan sida qaalibka way isdhex galaan, iyagoo qaacidada ka intilaaqaya ayay culimada badankood waxay qabaan, haa qabayska jumcada iyo qabays waajib ah hadday kulmaan qabays kaloo ama janaabo laga qabaysanayo ama xayd laga qabaysanayo way isdhex galaan, hal qabays baa ku filan, waa loo wada niyoonayaa. saasay culimadu u badan yihiin, wallahu aclam. jazaaka allahu khayran. su-aasheena 532 wuxuu leeyahay saa'ilkan, asalaamu calaykum sheekh, haddii aan damco inaan hormaro qof tukanaya oo aan sutra u oolin, sutra intaan u dhigo ma hormari karaa? ma arkin axaadiista nabiga sallallahu calayhi wasallam sutrada ku soo aroortay wax sidaa wax u farsamaynaya, ma arkin. sutradu waa shayga ruuxa tukanaya uu ishor dhigo, waana sunna nabigeena ka soo culimada qaarkoodna waa waajib ay leeyihiin, oo nabigu waa amray sallallahu calayhi wasallam ruuxu markuu tukanayo inuu shay isku aadiyo ama derbi u dhawaado ama muxuu ay shay kale hortiisa dhigto, shay waxoogaa adigu dhudhunka leeg ama dhudhunka thuluskii oo kale leeg inuu iska hortiisa dhigto, amar nabi wey sallallahu calayhi wasallam, wali inuu ku dhawaado wixii isagiiyo sutradiisa uu dhigtay dhex marayana waa inuu iska celiyo, wuxuu dooni ha noqdo xayawaan ha noqdo bini aadan ha noqdo wixii marayo dhan waa inuu iska qabto. ilaa nabigu yidhahda sallallahu calayhi wasallam hadduu kaa istaag waayo la dagaalan shaydaan weeye, laana ruuxu markuu tukanayo in la hormaro lama rabo. xataa nabigeena sallallahu calayhi wasallam neef xoolaa damcay inuu hormaro sutradiisii iyo isaga dhexdooda, markaasuu nabigu sallallahu calayhi wasallam sutradiisii xaggeedii intuu dhaqaaqo isku dhajiyey ayuu neefkii arigaa gadaashiisa maray, markaasuu dib haddana usoo baxay. waxyaale waxaa jira xataa salaada khatar gelinaya hadday ku hormaraan, marka sutradaasi sunna inay tahay baa loo badan yahay, culimada qaarna waa waajib ay leeyihiin. hadduusan marka ruuxu sutra lahayn inaad meesha martana aada doonayso, su-aashu waxa weeyaan adigu mid intaad u dhigto ma hormari karta? jawaabtu waxa weeyaan axaadiista nabiga iyo aathaarta saxaabada kuma arkin ruux sutra loo dhigayo, sutrada ruuxa la rabaa inuu dhigto, laakiin in sutra loo dhigo la hormaro ma aanan arkin. bal sida xadiidka nabiga ka socod ka muuqata ruuxu lama mid waay inuu sugo intuu salaada ka baxay iyo inuu uusan hormarine meel kaloo maro uu helo. waxaa laga fahmayaa xadiidka nabiga sallallahu calayhi wasallam, xadiidu abu juhaym wuxuu yidhi nabigu, low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayra lahu min an yamura bayna yaday, yacni ruuxa tukanaya hormaraya hadduu ogaan lahaa dembiga ka soo gaadhaya waxaa u dhaami lahayd inuu 40 taagnaado, ayaa waxay u dhaami lahayd inuu hormaro. 40-kaasi ma 40 beriba, ma 40 biloodba, ma 40 sana, lama kala cadeyn, laakiin 40 inaad meeshaa taagnaato ayaa kuu dhaanta ruux tukanaya inaad hormarto. marka xadiiska maxaa ka muuqda? waxaa ka muuqda haddii xal uu jiri lahaayo war sutra u dhig ay jiri lahayd, taagnow lama dhaheen, waxaa la dhihi lahaa sutra intaad u dhigto hormar, kaba fudude, soo ma. marka ma arkin meelay ku soo aroortay, laakiin xadiiska daahirkiisa markaan fiiriyo iyo sida laga fahmayo
waxaan isleeyahay waa wax cusub. marka qaarkoodna waxay noqotaan nooc xeeladaysi ah, taxayul. oo taxayul sida weey inuu ruuxu hormar u raba, markaas wuxuu sameynayaa ama ul buu wataa ama shay buu wataa, shaygii buu hor dhigayaa. markaasuu maraya, markuu maro haddana sii qaadanaya. marka waa sudra waqti kooban loogu talagalay xeeladaysi loogu talagalay. marka hawshaasi ma arkin meel ay ku soo aroortay, laakiin in la iska daayo way fiican tahay. wallahu aclam. جزاك الله خيرا. سؤالشينا شم بقول صدى نيسدح وعلي سائلك. السلام عليكم شيخ أمل. وحان أقضى أما إيتشوغا أي تربيسا هديئا مدح الصلاح وإساقا وقللا مدن ببا محا أي كوكي هذا هو مسلم أكبره أي إناد كيت ستو هذا هو مسلم صحما وردقن قالو نبي جينا صلى الله عليه وسلم وحكسه كان حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما إنه نبي صلى الله عليه وسلم من اقتنى كلبا إلا كلب صيد أو ماشية نقص من أجره كل يوم قيراطان. روحي أي كيت صدا أو هايستا إلا أي لوغو تلقلي أغارسي إنه ضدك روح أوكو أغارسده ama ay loogu talagalay inuu xoolaha ilaaliyo ariga iyo la jira waxa la mid ah midka guriga waardiyeynay ay noocaas mooyaan ruuxi ay aan waxaajiye baahiye wuxuu qabanayaa ay sajin iska kaydsada maalinkiiba ajirkiisa waxaa laga nusqaaminayaa laba gabal oo waaweyn oo buuraha waaweyn leeg sooma xariif kani yurub ku noolaa, mareykan buu ku noolaa, gaala uun ay guryaha ku wada wadato arkay intii uu soo koobiyeeyey gurigiiba ay ka buuxsaday. xataa hal keliya haduu u daysan lahaa waxba ma ahaateene shanba isgarab yaacis. midkiiba maalinkii waxaa laga nusqaaminayaa ajirkiisa laba gabol oo waaweyn. sooma khasaarin marka xadiidka nabiga sal allah alayi wasalam muslim iyo keyrkiiba xadiidkaa soo saaray. marka sideedaba kaydsiga eydka eyga iyo lahaanshihiisa iyo inuu isaga ka joogo sharcadu ma ogola. allahuma mid looga maarmi waayey shaqo mucayana, masala waardiyenime adigu raacaa, xooluhu la jiraa, beertu waardiyeeya, wahaa kada muxuu ahaayey waa lagu ugaadhsadaa, ka noocaasoo kale a mooyaan xadiis saasuu tilmaamaya. taa waa qodob. qodobka labaad, mas'alada ku saabsan eyga in korkiisa la taabto isagoo engegan ama dhaqa adigu oo guriga ku jooga ama banaanka waxa kugu taabto nijaasa maaha. gacantaada taabatay, jirkaaga taabtay, jirkaagu waa engegan yahay, isaguna waa engegan yahay, laba engegani isma nijaaseeya? ya laba engegani waxma kala qaadaan. saas daraaddeed taabashadiisa inuu ku taabto iyo marba haddaan caliyadiisa iyo qoyaankiisa iyo waxaa ku taabanin wax nijaasa kama dhalanayso. wallahu aclam. jazaakallahu khayran. su-aasheena 534 wuxuu leeyahay saa'ilkan, asalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay arday barta cilmiga, macnaa cilmiga shareecada weeye, waxaan isku arkay inaan cilmiga ku raadinayo in laydhaho waa caalim, sidaa darteed waxaan go-aansaday inaan joojiyo barashada cilmiga ilaa aan hagaajiyo qalbigayga. ee sheekh, sidee qalbiga aan ku hagaajiyaa? cibaadaadka ilaahay loogu dhowaanayo cilmigu ka mid yahay. in niyada la hagaajiyo ikhlaas iyo ilaahay dartii loo sameeyo waa arrin laga maarmaan ah, waana tiir aasaasiya cibaadadaasi in ilaahay kaa aqbalo. cilmigu si gooniya axaadiis ugu soo aroorto nabigeenna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam xadiidka abu hurayra, man tacallama cilman mima yubtaqa bihi wajhu llah, ruuxii cilmi barta cilmigaasoo ka mid a waxyaalaha ilaahay wejigiisa lagu raadiyo waa cilmiga shareecada, isagoon u baranaynin ilaa inuu waxoogaa adduunyaa ku helo mooye, inuu shahaado ku qaato, ku shaqaysto, magac ku helo, ammaan ku helo, adduunye ku gaadho, intaa unbuu u baranaya. nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada jannada udaygeediiyo carafteeda ma helo. sababta maxay tahay? cilmigu kan shareecada waa shay sharaf badan, qiimo weyn buu ku fadhiyaa
adduunyaduna wax qiimo leh maaha qaybeeda kala gadis. Shaygii sharafta lahaa ee qiimaha ku fadhiyay baad intaad dishay ood hoos u dhigtay, waa waxaan macno lahayn baad ku raadsatay. saas daraadeed waad liidataa dembi weyn wey. Marka axmed ibn waajid iyo qeyrkood baa soo saaray xadiidkaas. Laakiin inaad niyadaada ikhlaas ka hesho, niyadaada ilaahay darti ay kaa tahay markaad diinta baranaysay, cibaadaadku waa laga maarmaan saan sheegnay. haddana inaad cilmiga barashadiisii uga tagto, yaa ikhlaas la'aan baan ahay oo niyadaydan wax ka dareemayaa, inaad uga tagto cilmiga barashadiis iyaduna waa sheeko shaydaan waay, waswaas shaydaan waay kaasina. shaydaan baa raba ninkan inuu ka gooyo barashada cilmiga. markaasuu irido badan buu dad ka soo galaayay ninkan dadaalkiisa iyo inuu wax baranayo arkay inuu ka gooyuu rabaa. marka wuxuu ugu sheekeeyey marka ilaahay dartii kaama ahee, cadaab baad ku geliyay isagata, waaba ka carrayba. muxuu rabaa inuu ka joojiyo muhiimaddan barashada cilmiga. waxaa lagaa rabaa cilmiga barashadiisana ha istaajinin, niyadaadana mucaalajee oo la dagaalan oo ikhlaaska iska raadi. laakiin daawo ma aha inaad barashada cilmiga uga tagto ikhlaas ma hayo. weliba culimadu waxay yidhaahdaan cilmigu hadii marka hore xataa ikhlaas darro lagu galo, marka dambe saaxiibkiisa isagaa u jiido ikhlaas ka keena yidhaahdaan. waxaa ka mid a hadalladooda cajiibka salafku ay dhihi jireen, طلبنا العلم لغير الله فأبى أن يكون إلا لله. markii hore cilmiga waxaan u dalabnay dan kalaan u dalabnay, laakiin cilmigii baa naqasbay oo wuu diiday alla dartii inuu u ahaado mayo wax kale waaba diiday, isagii baa naqasbadayba. markii dambe waxaan is aragnay un annagoo ilaahay dartii u wadnay, markii horena dana kalaan u galay bay leeyihin. marka waxay leeyihin cilmiga laftiisa ayaa ruuxa sabab u noqon doona inuu ikhlaas ka keeno. xasan albasri iyo thawri iyo waxaa laga wariyay iyagana dhihi jireen, طلبنا العلم للدنيا فجرنا إلى الآخرة. cilmiga wa shareecada waxaan u dalabnay adduunya daraateed, markii dambena isagii baa na jiido aakhare noo jiiday. marka waa waswaas shaytaan, ninkaa walaalkeena waxa ku dhacay waswaas shaytaan. cilmiga ha joojinin, ikhlaaskana iska raadi. waa midda uu leeyahay alimaamu suyuuti calayhi raxmatullah alfiyadiisa cilmu lxadiidka, waman ataa xadith walow lam yansalix fainaha sawfa tasix faqad rawayna can kibaarin jilla aba calayna alcilmu ila lilah. saas macna yani xataa hadduu kuu yimaado ruuxaan ilaahay dartuusan cilmigu ka ahayn, bar adiga. maxaa yeele culimo waaweyn waxaan ka warinay buu yidhi inay yidhaahdeen cilmigu waa diiday ilaahay dartii inuu ahaado mayo wax kale isagaaba diidayba. marka cilmiga ha ka tegin, niyadaadana mucaalaje. wallahu aclam. jazaka allahu khayran. su-aasheena 535 wuxuu leeyahay saa'ilkan, asalaamu calaykum sheekhana, xilligan waxaa soo batay madaarista iyo jaamacadaha bimacnaa islaamiga weeye, waxaana yaraaday xalaqaadkii cilmiga shareecada, waxaa miisaan loo yeelaa kan sita shahaadada halka kan kale ee xalaqaadka wax ku soo bartayna aan qiimo loo yeelin, arrinkaasuna wuxuu saameeyey culimada laftirkooda. ee sheekhow, sidaas cilmigii sharciga ahaasoo kuma lumayo. horta nidaamka xalaqaadka oo in masaajidda iyo goobaha loogu talagalay cilmiga toos culimada loola qaato oo kutubta la dhagaysto oo waa nidaam qadiim ah, waana sidii cilmiga sharcigu barashadiisu ku bilowday isagaana asal ah. xagga aqoonta diinta islaamkana iyo barashada taalibulcilmigana, maadada aqoonta marka la yidhaahdo, usluubka xalaqaadka ayaa kaga fiican kan nidaamiga ee madaarista iyo jaamacaadka. laanna ardayga xalaqaadka wax ku baranayay kitaab buu bilaabayaa waa dhammaynayaa, ku kala loo bilaabayaa waa dhammaynaya, ku kala loo bilaabaa waa dhammaynaya. fannigii wuxuu marayaa intaasoo kitaab buu ka maraya. baynamaa madrasada iyo jaamacadda iyo wax yaroo muqararoo lasoo ururiyey baa ardayga la barayaa, way yar tahay kitaab inta lasoo qaado in loo dhammeeyo. marka maadada cilmiga ee la qaadanayo
حلقاتك ku fiican حلقات umbayna sida qaalibka culima ka soo baxda inta kale waxa ka soo baxa xuga ninun afaraydiisa tuuran kara laakiin aan rusuq cilmi lahayn bay u badan yihiin dadka nidaamkan jaamacadaha iyo ila soomaara sida qaalibka yani culimada waa ku jiraan waxa kale xalaqaadku ku fiican yahay dhanka ikhlaaska linka xirowga masajidka fadhiye ee kutubta akhrisanay shahaadana marabo shaqo ku raasiyo wadiifana kuma jirto cilmiga baruulee haduu cirka aado waxa u dheer sheekh ku noqo sheekh ku noqono waa loo baahan yahay haa nin sheekh anaga ahaayo kutubta noo akhrin jiray baa wuxuu ku dhig jiray xirta ku dhig jiray war sheekh niman niyooda ku dhig jiray sheekh niman niyooda yani waa hadaf ruuxiin u qayle marka xaqqa ikhlaas kana xalaqaadka ku fiican usluubki xalaqaadka masajidda culimada maraakis la sameen jiray waxaad mooda inuu adduunka ka sii baabaayo oo nidaamkan kale ee tacliimiga baabaabinaya macaahidiyo madaristiyo jaamacadaha ayaa adduunka ka sii tirtiraya iyaguna mas'aladooda mushkiladooda wataan tilmaanayo maadada laga qaadanayo waa maado yar oo madarista ibtidaayiga marxalada aadaadiga sanawiga ila jaamacada ila hatta yaani shahaadadka sare oo maajisteeriyo doktorada iyo maadada uu ardaygu ku qaadanayo maado cilmi ah oo weyn ma sida qaalibka wax yaro kooban oo la soo ururiyay way furayaal baa lagu tilmaami kara furihi cilmiga yaa lagu tilmaami kara marka maadada cilmiga ah xalaqaadka horta kaga fiican talabaad wax weeyaan ikhlaas kana inta badan waxba gala oo ardaygu ba yaraanta markuu madrasiyo macad soo marayo ayaaba niyadiisa waxa qaalib ka noqonaya shahaado qaado badina shahaado maxaa ka dambeeya yah shaqo ku hel sooma macallin ku noqo qaalib ku noqo shaqo ku hel niyadaasa qaalib ah marka niyadiina waa fasaaday maadadii la qaadanayay cilmigana maado daciif ay noqotay xasiiladii jaamacadaha ka soo baxay waxay noqdeen marka inta badan waxaan waxba loo dirsan karin aafanati waxay noqotay miro aan runtii laga murgay noqoto laakiin waxay ku fiican yihiin macaahidii jaamacadku waxay ku fiican yihiin dhanka ardayga in la baro maharaadka inuu ardaygu luqadda carabiga ahayd isticmaalkeedii culuumtii inuu tartiibsan karo kutubtii fanniga inuu baran karo qaabkii baxsiga inuu maadadan baaran karo kutubteedii garanayo yaani wax weey nooc aan xalaqaadka inta badan laga helin ayay iyaguna leeyihiin sidaas daraadeed waxa fiican ardaygu inuu labadaba kulmiyo inuu culuumta masaajidda iyo xalaqaadkana wax ka barto macaahidda iyo jaamacadkana wax ka barto labadaba xasanaadkooda kulmiyo labada dariiqo salbiyaadkoodana ka fogaado iska fogeeyo linkaas soo bixi kara marka sidii la rabay ku soo bixi karayo wallahu aalam amma mas'alada niyada mas'alada ku saabsani niyada mu'tabarka ah waa qasadka asaasiga waxa kala jira shariicaduna dhigtay wax la yiraahdo yaani maqsad asaasi ah ama asli ah iyo maqasi thanawiya jira maqasi thanawiga waxa weeye ujeedadaada asalka waxa weeye ee weyn waa ilaahay darti laakiin kuwa yar yar oo xogaa ah way kuula yara socdaan dhib male kuwa yararka ahayn muhiimka weyn ahayn ta weyn ba hadday ilaahay dartii tahay waxoogaa yar yaroo dee aad shahaado iska yara qaadatid aad ku yara wadaadaysid oo maxoogaa maarta risq ku yara heshido haddayna iyadu asal ahayn dhib male maxaa yeelay ilaahay qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi xajka marka la aaday ya laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum ilaa laba niyo ku tagta xajka niyo ah soo xaj oo iyada asal ah inay kuula socoto niyo kale oo xoogaa ganacsi ah alaab soo qaado alaab gee oo xoogaa faa'iido ka soo faa'iid xoogaagana inay kuugu lamaan tahay dhib male buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala marka niyada asaasiga baad saxi waxaan kale yar yarka ahee dhinacyaha kaasoo gelgelahayana laa ba'sa hadday taa weyn kuu saxanto wallahu aclam جزاك الله خيرا سؤاشنا شنب قول صدني اللح وحلي سائلكن السلام عليكم شيخ اذكارتا لا اخستو قلبكي قرما لا اخينيا مسلاة عصر كدب مسي سلاة مغرب كدب
sida uu tilmaamayo al-Imaam Ibn Qayyim alayhi rahmatullah iyo gairkiiba ay sheegayaan waxaa la akhrinayaa inta u dhaxeysa salaada casrka iyo salaada magribka adkarta galabti midda subaxdiina waxaa la akhrinayaa inta u dhaxeysa salaada subax tukashadeeda ila qorraxda inta ka soo baxayso waxay leeyihiin xikmadda waxay tahay adkaartan subaxdii iyo midda galabtii ah waxaa loogu talagalay maalinka bilowgiisana in adkaar lagu furfurto dhammaadkiisana in adkaar lagu khatimo xikmaddaasa ku jirtay leeyahay waxay u dhalishanayaan aayada quraanka kamid oo dhowr ah sida aayada rabbiyadii tabaaraka ta'ala suuratul ahzaab ku timid wasabbihuhu bukratan wa asila allah nazaha arorti iyo galabti asilka waxay yiraahdaan waa inta u dhaxeysa maghribka iyo casrka marka muddada ilaahay xusa la yiri oo tasbiix sada waa waqtiga aayada suuratu ghafir ku jirta sidoo kale wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar yaani rabbiga nazah adigoo amaanaya bil ashiyyi ashiga waxa la yiraahdaa waa maalinka aakhirkiis ibkar kuna waa maalinka bilowgiis marka maalinka aakhirkiisa waa intaysan qorraxdu dhicin sidoo kale aayada ku jirta fi suurati qaf وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب الله التسبيح سو انتيسن قرخدو صوبخين اي انتيسن دحين marka ayadkaas ay ku fadhiisinayaan culimadu waxay leeyihiin nusoosta ku iimaaneysa adkaarta ku iimaaneysa xina yusbihu wa xina yumsi halkaas laga wadaa bay leeyihiin min qayyim iyo gairki taa macnaheeduna waxay noqonaysa adkaarta loogu talagalay galabti waxay u dhaxeysaa casrka marka la tukado ilaa magribka laga gaaro qorraxdu intayna dhicin ayay halkaas ay galeysaa bay leeyihiin mulqayim iyo culimo kale wallahu aalam jazakallahu khayran su'aashina 507 wuxuu leeyahay saailkana assalaamu calaykum sheekh marka aan kitaabka akhriyo yaan baalka gadinayo ama rogayo farta hadii aan candhuufta mariyo ma dambi ba quraan iyo candhuuf ma isleey oo wax inagu badan Soomaa markaan kitaabka quraanka akhriyeyno oo doonayno inaan baalka gadino baalkii baa kugu adkaanaya maxsantaad candhuufta ku qoys baalkii ku rogaysa taway waa u badanna arintaasi culimada qaar kamida waa diidayaan shaafiiciyada iyo maalikiyada waxay leeyihiin waa xaraan صوت وحيليه وحا كجرا نوع قرانكي ولا يهانيسنيه ماشي قرانكو كو قرا ولا يهانيسنيه عن دوفت وحي دهان اصلهان وحفي عن ما وحيليه يهانيسنيا لوغو توفا وحلم اذا بيليهن عرورته markay quraanka baranaya wan soo marne oo khad ay looxa ku qorayaan oo ay doonayaan khadi ka khaldantay xarafki khaldamay inay jiraan aan dhuuf bay marin jireen somogara dadkii baadiyaha iyo looxda waxa ku soo bartay ba garanay aan dhuuf ba la marmarin kadibna khadibaad ka tiri midka cusubad ku qoray taas la mid marka waxay leeyeen culimadaasi ma banaana waxa aad mas'alada u fogeeyay al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki wuxuu yiri jahil umba samay culimada qaar kamid waxa ka muuqataba inay qaar kood yiraahdeen inay gaalnimo keentaaba khatar ugu jirta وحي إليه إن قرآنك إهانده سوى قالمه قاربا مسألة عدر دارك بحين يمالكيه وحي إليه والروح عن ضوفت انتوك عن تمري فرط تمري كرغي وراغ ده قرآنك إهانه سيكيس أولمتشه ساس تلاتي قالمه ميشا كمتشرت أنك هذا الله محارام با مسوي بنانته لكن قالمه ده ميشا كسهارا دود ده سابت هاقم با يا مركا مسألة ده سي وفي عمته إن لقد تحدره ولو اي جيران علماء قار كميدو دحايا وحده ومله sida mathalan al imam al bujairami mutaakhirin ti shafi'iyada kamida kitab kisaanka at tajrid li naf' al abid mutaakhirin ti shafi'iyadu kamidihay wuxuu leeyahay arintaas wax dhiba male gaalnimana maaha
إن حاران ليدا هذا السحمة أبله وحارين تقول راعي الشيخ ابن باز عليه رحمة الله ويسقون وحول ليه هاي واحد من بله إن فرت اللقويه وعروفت اللجو قوي كدي من مسحف كوراق دي سلجو رجو واحد من بله إذا بدرنا معها وحق إرادنا كمتشرتو واحد من مسحف كيو محمد كمتشرتو له برك مسألة ذو وذكر كيزان علماء دي بكم ورنسان أرين تاسو كليتنا وحفي عن خروجا من الخلاف إن لقفوا قال رزق الدهي مروا البناء قرآن ك وحي قدرين تيسي احترام كيسا ومسألة لقى مرمانا صوما هدي بمشي صوق الشباب أما إهانة كتشرتا وإن لقفوا قال ووحى صوق عيد قرآن كواكية رب الله تبارك وتعالى ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب وينينتا يعني مدة أغفية عن أغقي ما بضنب قرآنكم مديه معنا والله أعلم. جزاك الله خيرا سؤال شينا شنب وقل صدني سيديد وحلي سائلك السلام عليكم الشيخ مبرنك را كتابك مناقبك سيان ومدة أغدق وحو حمبرسين يا كفرياتك أنت مناقب ومحاد تهيبا مناقب إن لم فهموا باهي مناقبك وكتاب أي لهذا وحا إسكالي لوتي ريو الشيخ عبد القادر الجيلاني أمجيلي الحنبلي الشيخ عبد القادر با إسكالي بيطهان لكن وحبك مجرو الشيخ عبد القادر ملي جيلاني نم ملي كتابك مركا وحا كو قرن لفي ريو هورتا نينك كو قرن إنو ألفي نين لي يقان ما كتب التراجم أو علماء السير كذا كهذا شنا ننقصوا أروري ما ننكي أون لجرنين هي كتاب كي أو قال لي ما حمبارسن قال لي ما صريح عدب حمبارسني لا وضع مركل لي سوفيريو علماء بدن وحي ليهن كتاب كني ومن تأليف الزنادقة ذاتك ملحدين تهدين تيني الدميان كتلا قالي با كتاب كان أروريو ألفي مركز وحور الشيخ عبد القادر الجيلاني بأسكاله كتاب كاسي مركز الشيخ عبد القادر نماله نين علمو اللي يقاننا نماله وانا كتاب حمبارسن زندقة يقال لي ما حمبارسن سومالي دون داري قوين كقادرية دا انت بدن اسكاله إلهي بيقوده وادان كتبتي أخريانو إلهي قوده وادانو وينيان بو كمي دي هاي كفر قوح حمبارسن يهينا مسلم كإسك قلب سنة إسك مسلم كإيه أقوم بدن عن الله قال لماذا كو قراني شكي كما قال إنو سروح مسلم كسوتشي مركا كتاب كنوع عاسم الله بران كرات سواشواسي حمان دي سومد اللو قدو جوابت وحوي ها ننكي أقون له ودين تقرني وتوحيد كقرني وعلمي أولي ومتأهل أه وبعد الكاسي انتو فهم ومد أقدي قاي لب ماله بدليل قرآن كريم كبا أمده إن جهر هي قال لماذا ذي يعقيدة ذي فساد سنين قارب بدن سو قرآن كم شيءين يا هو قرآن كنا ما برد قرآن كأنه شيء كدي من وردي قرآن عقيدة ذي النصارى ذو كهلي عقيدة ذي يهود ذو كهلي عقيدة ذي مجوس ذو كهلي عقيدة ذي صابئ ذو كهلي فرق ذي أمده عقيدة ذو خربنا بالقرآن كعقيدة إن كذي بشيء بمعنى وحويا وباطل لغو تصيو كذبنا للردينيو باطل كينا وادبران ردكي سينا وادبران سوساس ما مركا وحويا على هذا الأساس وحي باطل ايه كتابك كليا ما مذاهبتي أفكار تدين تخلاف سن أورنان روحي أقول لي انتو برتو ضدك وأوقديك عرفت الشر لا للشر ولكن لتوقيه ومن لم يعرف الشر من الخير يقع فيه وكي حذيفة لها ضدك النبي وحي ويدين شرين خيرك أنا أقول وحي ويدين شرين شرك سيوصل يقول مركا مبادئ مذاهب تخربانيو كتب تخربانيو روحي متأهل وأقول لك إنه برطو ضدك أقدق وعبرنا انتهي والله أعلم. جزاك الله خيرا سؤال شينا شام بقول صدني يسقال وحولي يسائل كان شيخنا إنان ضدك إسكع في يو إنان آخر وقف صدك يبا يفعل هذه اللهم تكيه كوفي عاي إن الضد وحكو يالت إن أدلاء وحكو يالت الله كيه كوفي عاي يا
inaad ilaah wax ku yeelataa ku fiican sooma saas daraadeed baa qur-aanka kariimka wuxuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafa wa aslaxa fa ajruhu cala allah haddii xumaan lagugu sameeyo waad ka goosan kartaa ruux intii uguu sameeyey in le-eg taa waa kuu bannaanta waa cadli laakiin waxaa laga dambaysay ruuxiisa iska cafiya oo hagaajiya wixii dhexdooda dhacay iskana cafiya wixii loo geystay fa ajruhu cala allah ajirkiisu alle korkiisu ah allu ajirkiisa ku leeyahy marka intaad addoommo daba dabaysan lahay oo salaadoodii iyo soonkoodii lagu qaadqaadi lahaa ilaahay tiisa ka weyne alle ajirkaaga agtiisa dhigo aadamahanna iska cafi qur-aanku saasuu inoo tilmaamaya inaad tidhaahdo kuma cafiyay ilaahay agtiisaan kula tegaya waxaa kaaga roon isagana uga roon inaad iska cafido wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lissaabiriin saasuu yahay xadiidkii nabiguna wuxuu sal alay wasalam maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa cafi uu addoonku dadka iska cafiyey dadkii dhibka u geystay iska saamaxo iska cafiyey alla uguma siyaadiyo waxaan sharaf ahayn yacni waxay ka hadlaysaa adiga markii dhib laguu geysto dad cafi aada istidhaahdo shaydaanba wuxuu ku leeyahay cafi ah oo waaba lagu dullaystay waaba lagu ihaanaystay ya war wax iska celi soo ma nebigu marka wuxuu leeyahay warme ihaana kuma jirtee cizi iyo sharaf baa ku jira kaa wax cafiye iska dhaafay indhaha ka laabtay baa ka sharaf badan midka aar goosanaya marka saasaa xadiidka nabiguna tilmaamaya sal alay slam marka inaad iska cafida iska saamaxda kuu ajir badan ilaahay agtiisana kuu karaamo badan addoonkan walaalkaa ana u roon sidaan isaga laftiisa loo qabsanin wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aasheena 504 wuxuu leeyay saahilkan assalaamu calaykum sheekh maxamed hooyaday ninka qaba oo adeerkay ah ma aha nin fiican qaadkana wuu cunaa salaadana ma tukado su-aashu waxay tahay haddii aan kala eriyo oo aan ka furo ma ku dambaabayaa waa nin awood sheegta wey ninkaas salaad la-aanta waa ka soo hadallayo salaad la-aantu waa diin la-aan nebiga waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi waxa ugu dambeeya ruuxu uu ka tago diintiisa waa salaada ruux salaad ka tegey islaamka dhexdiisa dheef kuma leh taa waa qodob waxaa ku filan taariku salaadka diin la-aan waxaa ugu filan in lagu muransan yahay ma muslim baa mise waa gaal intaasaa ku filan kadib taariku salaad qaadiya cuna hadduu hooyada qabo adeerna kuu yahay u naseexe haddii naseexa lagu kari waayo haddayna hooyanaad hooyadaana tukanin isaguna tukanin laba aan tukanin waya isu daa meela isla tagaanba hadday maamadu tukato isaguna taariku salaad yahay naseexadiina lagu kari waayo adoon hooyo ka cadhaysiinin ka eri hooyana isku day inaada ka cadhaysi ninkaa taariku salaadkaana guriga ka caydhi ka fiiji laanna taariku salaad gabadh muslimadoo tukanaysa inuu nin u ahaado sax maaha masaladaasi waa inay caddahay baas ka badan oo ruux looga cararo oo salaad la-aan ah ma jirto haddaad biil la-aan uga carari lahay biil ima siiyo ama xaqii gogasha kuma fiicna intaa waa looga carari laakiin salaad la-aan haddii looga cararo reerkaaba kula yaabiba tolkuba kuu garaabi maaya soo ma naa maxaad isla waalaysaa baa laleeyay ninkaaga la joog war salaada ma tukad oo salaadiisa ilaah baa kule maadaa kule masaladaas sax ma akbaru ba'si oo looga tegi karo ruuxa waxway diin xumadaa ka mid sidaas daraaddeed hooyana isku day inaad qanciso waa ka cadhaysiinin ninkaa taariku salaadka ana inaad isagii hooyo kala fogeyso haddaad ka shaqayso waa haddii la kari waayo waay oo nasiixa lagu kari waayo way kuu bannaan tahay wallahu aclam jazaaka allahu khayran su-aasheena 504 waa su-aasha ugu dambaysa xalqadeenan caawa wuxuu leeyay saa-ilkan sheekh anigoo weyse qaba lugahayguna qallalan yihiin haddii aan soo maro meel nijaas ah weysada ma iga buraysaa
horta nijaaso ama ha qallalaato ama ha qoyanaatee jidhka taabatay wayse ma jabiso. Nijaasadu hadday jidhka taabato ama marada taabato, meeshay taabataa laga dhaqaa, laakiin waysadii aad qabtay ma saamayso. Taa waa qodob. Qodobka labaadii wax weeyaan, haddii adigoo wayse qaba, taa waa xaggii waysada, xaggii nijaasaynta marka la yidhaahdo, jidhkaagoo daahira haddii aad meel nijaasada soo marto, jidhkaagu ingegan yahay, nijaasaduna ingegan tahay, isma nijaasaynaya? Soomaana mar dhow soo mare, isma nijaasaynaya? Haddii labadooda mid qoyan yahay oo jidhkaagiiyo nijaasadiiyo qoyan, ama jidhkaagiiyo qoyan iyo nijaasadiiyo qalan isgaadhaanna, waa isnijaasaynaya. Waajibkaagu markaa wuxuu noqonayaa intii nijaasadu gaadhay iska dhaq, waysadaadii waa sax, waysada iyada lagu noqon maayo. Marka nijaaso sideedaba, ama waa inay labaduba qoyan yihiin isgaadhaya isnijaasaynaya, ama waa inuu midkood qoyan yahay, laakiin laba shay oo qallalan waxba ma kala qaadaan, ismana nijaasayaan saan soo tilmaanay. Ama waysada iyadu nijaasa wax ma yeesho. Allahuma nijaasadaasi hadday ka soo baxdo labada meelood ee xubinka taranka iyo xagga dambe hadday ka soo baxdo, nijaasadu markaa waysada waajibinaysa. Ama nijaasooyinka kale jidhka gaadha maya, wayse jabin maya, waa la iska dhaqayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasallallahu wasallam wa baraka cala nabiyina Muxamed wa cala alihi wasaxbihi wasallam.